asxaa badan wararkeena ay u gaaraan oo wanaagsan daawadayaasha hawadaynaga daawataa ay kusoo dhawaad wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeyna youtube-ka aad ka daawataan waa maalinimo axad ah taariikhdun ay ku beegan tahay sagaalka bisha afaraad waa abriil labada kun iyo saddex iyo labaatanka barnaamijkiina daawada arimaha laascaanood ayaan

sheertana sidoo kale daawadaynoogu dadaal dhammaantiin waa mahadsantihiin intiini inala soo socotay soo dhawaada kuna soo dhawaada akhbaraadkaa si aan idiin hayo oo faah-faahsan aan ku bilaabee daawadayaal wararka aynu ka helayno magaalada laascaanood ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka soconayo hub urursi xoog leh oo ay wadaan xoogagi s c saacadihii lasoo dhaafay macluumaado aynu helnay ayaa sheegayaa in xoogaga s s c ay e gaarayeen hub culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka waxaana arintan ay e imaaneysaa iyada oo somalilan ay e ku goodineyso saacad weliba inay e weerar culus ku qaadi doonto magaalada laascaanood si ay e e, markaasi dib ugu hanaato magaaladaasi haddaba e, saacadihii lasoo dhaafay beesha macerten darod ayaa waxay sameeyeen arrimo e, markaasi ka dhana tallaabooyinka ay isku dayeyso in somaliland ay usoo qaado magaalada laascaanood waxa ay saacadihii lasoo dhaafay hubkii u yaalay gobolka mudug ay markaasi kasoo rareen beesha majarteen iyaga oo soo gaarsiiyey gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood muuqaalo dhif iyo naadir ah oo lasoo duubay ayaa markaasi muujinayay in hubka inculculus ee gaadiidka dagaalka ku rakiban oo iyagu n lagu rarayo katrabiilo iyo gaadiid waaweyn kuwaas oo usoo daabulayo magaalada laascanood waxa ayna sheegtay beeshan in dagaalkan hadda ay toos ugu biirayso maadaama markii horeeto aysan dagaalka si toosa qeyb oga ahayn somalilan ayaana maamulka puntland ku eedeyneysay in dagaalkaas ee iyadu kaalin weyn ka qaadanayso inkasta oo puntland e ay arrimahaasi oo idil beenineysay maalmihii lasoo dhaafay gaadiidkan iyo e hubkan ayaa e waxay yihiin kuwo aada u culculus muuqaalada lasoo bandhigay ayaana waxaa ku jiray gaadiidka beebaha or loo yaqaano dhowr xaba ah oo lasii saarayo gaadiid kale oo waaweyn si e markaasi looga dejiyo agega iyo sidoo kale furimaha dagaalka xaaladda ayaa waxay tahay mid aada u cakiran dhinacyada ayaa ishorfadhiyaa mana jirto wax on on ah iyo arin kale oo muujineysa in xiisada la qaboojiyo somalilan waxa ay ku goodineysaa inay soo qaadi doonto duulaan noociisa aan horey loo arag kaas oo ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato magaaladaasi laascaanood halka ay xoogaga s e c iyaguna sheegayaan inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan somalilan oo ay cadow u arkaan saacadihii ugu dambeeyey ayaana halkaasi waxaa gaarayay ciidamo iyo weliba gaadiid nuuca dagaalka ah xaalka waxa uu yahay mid aanan la qiyaasi karin oo aan caga badan ku taagneyn waxaana laga cabsi qaba inuu halkaas ka qarxo dagaal culus oo aan waxba la isku reeban kaasoo ay ku riiqmaan dhinacyada hadaba dagaaladaasi iyo sidoo kale warbixinada kusoo kordha arrimaha laas caanood iyo wararka soo kordha wararkeena so kale ayaandaawadein kugusoo gudbin doonaa akhyaaray markana saraakiisha ka tirsan ciidanka somalilan balse ka goosanaysa taliska somalilan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya marba marka ka dambeysa iminka madaxda somalilan gaar ahaan madaxweyne muuse biixi ayaa waxa uu walwal xoogle ka qabaa inuu lumiyo amaba uu ka baxo maamulkiisa taliyaha aadka markaasi loo dondoonayo warbaahintuna ay aadaka u hadalhayso mahad cambaashe la yiraahdo mahad cambaashe oo kasoo jeeda beesha dhulbahante ayaa iminka waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha ay ku tashanayso somalilan si gaar ah marka la fiiriyo gobolkaasi sool isagoo haysto ciidamo aada u fara badan balse saacadihii ugu dambeeyay ayaa lasoo warinayay inay jiraan wada hadalo laga yaabo inay dhex maraan garaadada ismada c i c iyo weliba sidoo kale ninkaas layirahdo mahad cambaashe islamarkaana ay doonayaan inay ku qanciyaan inuu markaasi kasoo goosto taliska somalilan islamar ahaantana uu kusoo biiro dadkiisa iyo weliba kacdoonka ka jira magaaladaasi laascaanood mahad cambaashe oo la sheegay inuu yahay nin aada u madax adag ayaa ka biyodiiday dalabyada iyo baaqyada kaga imaanayay dhaqamada uu kasoo jeedo waxa uuna ku adkeysanaya in maamulkiisa uu kasii mid ahaado haddaba muuse biixii ayaa arintaasi shaki xoogleh ka qabaa waxaana uu ka cabsi qabaa in markaasi uu lumiyo amaba uu ku gacanseero oo u waayo ninkan layiraahdo mahad cambaashe oo kamida saraakiisha daacadda u ah maamulkiisa shaleyta ayy ahayd markii taliyihii guutada sagaashan iyo shanaad ee ciidanka somalilan uu markaasi isagu ka goostay somalilan islamarkaana uu sheegay inuu qeyb ka noqonayo kacdoonka s s c taas oo walaacwalaaca sii kordhisay ama kusii kordhineysaba madaxweynaha maamulkaasi somalilan muuse biixi cabdi wararka ka imaanaya magaalada laasanood ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in mar kale n xiisad culus ay ka taagan tahay furimaha dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidanka militariga somalilan iyo kuwa dadka deegaanka as c waxaana mar kale isku baratuminayaa labada dhinac oo qarka u saaran uginuu dagaal ka dhex qarxo sida ay xaqiijinayaan il wareedo lagu kalsoon yahay dhinacyada ayaa saaacdihii lasoo dhaafay helay gurmidyo ka xoogan kuwii hore waxaana dhamba dhanka kale oo ugu hanjabayaa in uu cagta marin doono difaaciyada laascaanood ay ku leeyihiin labada dhinac a iska soo horjeeda siday xaqiijinayaan ila wareeda lagu kalsoon yahay somalilan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaadiid ciidan oo karu dhaafaya labaatameeyo iyo ciidamadeeda sida gaarka u tababaran waxa ay geystay taliskeeda gooja cade ee duleedka magaalada laascaanood si ay ugu jibiso ee difaaciyada dadka deegaanka ciidamadan cusub ee madaxweyne beexi uu usoo diray gobolka sool ayaa la sheegay inay yihiin kuwo manaxayaal ah oo qorshahoodu yahay inay jebiyaan difaaciyada dadka deegaanka ee s c waana ciidamo kumaandos ah oo u tababaran dagaalada gaarka ah iyo howlgalada qorsheysan inay fuliyaan waxa ilo ku dhow taliska goojacde ay sheegeen in ciidankan laba qeybood loo qeybiyey islamarkaana loo kala diray jahooyinka bare iyo galbeed ee magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool si howlgalka laascaanood ay ogala wareegaan milatariga somalilan oo ku fashilmay weerar dhowr ah oo ay qaadeen inay ku jubiyaan difaacyada dadka deegaanka dhankooda xooga dadka deegaanka ayaa difaaca sii adkeystay waxaana u diyaar-garoobeyn ka jawaabida weerar kasta oo kaga yimaaday ciidanka militariga somalilan dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in madaafiic lagu garaacayo qeybo kamida difaacyada dadka deegaanka s c iyo gudaha magaalada laascaanood khasaaro badan ayaana ka dhashay saacadihii lasoo dhaafay madaafiicdan laga soo tuuray taliska goojacade si kastaba dhinacyada ayaa saacadba isfara saari karaa waxaana cabsi xoogan ay ka taagantahay in mar kaleeto agawaa dagaal ka awood badan kii horey u dhacay uu ka qarxo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool duleedkeeda maadaama gurmedyo iyo awoodo ka badan kuwii hore labada dhinac bay ay kale heleen dhanka kale furiin dagaal oo cusub ayaa somalilan oga furantay gobolka cayn waxaana halkaasi lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidanka militariga somalilan wararka aynu ka helayno magaalada ceegaag ee gobolka cayn ayaa sheegaya in xalay miyiga deegaankaasi iska horrimaad uu ku dhexmaray taliyo cabdikani gufud oo somalilan ugu magacownaa ceegaag iyo dadka deegaanka xilli taliyahan uu kusoo laabtay ceegaag ayna dadka deegaanku ku qaadeen dagaal culus iyagaoo ka qabsaday qaar kamida gaadiidkiisa dagaalka waxaa qorshaha weerarka dadka deegaanka la sheegay inuu daba socday dagaalka magaalada laascaanood ee gobolka sool iyo xiisada s s c iyo milatariga somalilan u dhexeysa dagaalka laascaanood ayaa ku baahay deegaano kale waxaana u muuqataa in xilligan somalilan ay wajahayso dagaal weji cusub ah oo ka ballaaran kii hore ay u filaysay gobolada sool sanaagiyo cayn ayaana si wada jira waxay u wajahayaan dadkoodu dagaalka somalilan xiligan ay kula jiraan geesta kaleeto dadka deegaanka ayaa gebi ahaanbaxiray laamiga xiriiriya laas canood iyo burco waxaana somalilan ay wajahaysaa xiligan cunaqabateyn dhinacyo badan oo ay kala kulmayso dagaalka magaalada laascanood iyo go-doon ay geliyeen dadka deegaanka ee s s c ee calada xoogan ka qaaday xasuuqa ba-an ee milatariga somalilan ay ka wadaan magaalada laascaanood wixii warahay kusoo kordha xaalada guud ee laascaanood dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale gulufyada labada dhinac u dhexeeya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona eebaweyna hadii laga helo markana hagaag daawadayaal barnaamijkeena ayaad la socotaan qabihiisa dhexe ayaan ku guda jirnay warar kale aya noo soo socdaa balse markana aynu eegno beesha caalamka ayaa lagu soo waramayaa in ay iyadu ogaatay oo ay markaasi garowsatay in wararkii somalilan ay kasoo saareysay dagaaladii ka dhacayay magaalada laas caanood inay ahaayeen dhammaan kuwo an xaqiiqda ka fog islamar ahaantana aan sal io raadbatoona lahayn beesha caalamka ayaa la sheegay inay baaritaan dheer oo ay sameysay ku ogaatay in ay somalilan warar been abuur ah oo barbagaanda ah ay kasoo saareysay dagaalka oo ay ka mid yihiin in dagaalka ay ku jiraan kooxda shabaab ciidamo ka tirsan kuwa puntland kuwa maraykanka uu tababaro iyo sidoo kale ciidama dowladda federaalk soomaaliya ka tirsan waxaana ay arrintaasi noqotay mid beesha caalamku ay si weyn kaga carooto beesha caalamka ayaa markii horeba saluug weyn ka qabtay somalilan iyo sidoo kale xasuuqa ay iyadu geysanayso waxaana hadda ay u badan tahay in somalilan la saari doono cunaqabateyno aada u ada adag iyo in sidoo kale madaxdooda si adag loola xisaabtami doono somalilan ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka laas caanood waxa ay ahayd E mid markaasi warar aan sax ahayn amaba aan xaqiiqda ku saleysnayn iyadoo kasoo saareysay si dagaalka iyo weliba weerarada halkaasi ka dhacyay waana arinta keentay in beesha caalamku ay si weyn kaga carooto go-aanada iyo weliba wararkaas aan xaqiiqda ku saleysnayn oo madaxda somalilan soo saarayen muuse biixi iyo sidoo kaleeto taliskiisa ayaana ku heshiiyey in dadka la marin habaabiyo islamarkaana laga godo caalamka in wax ay la dagaalamayaan aysan ahayn shacab ee ay yihiin kooxo argagixiso ah inkasta oo ay arintaasi si weyn u diiday beesha caalamka w hagaag saaxiibayaal qeybaha dambe ayaan daawada isla soo gaarnay

أي, gay, arintas, ay magaalada ku dhex maraan isaga oo sheegay in arintaas aysan dowladiisa aqbali doonin talaabana laga qaadianu henay awaaysegn imuaadadurbadiibadareen ugalay taasi oo ku aadan inay ka cabsi qabaan in uh, markaasi loo adeegsado shirqoolo iyo in amnigooda khalqal xoogla la geliyo arintan ayaana keeni kartaa in iskudhac dowlada iyo sidoo kaleet mucaaradka ah lamana oga sida go-aanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u hadaaqay uu u hergeli doono wixii warar aa soo kordho wararkeena kale aya daawad idinkugu soo gudbin doona allaha ugodil hadii uu raali ka noqdo sidoo kaleet waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordho dhankaasi iyo magaalada laascanood iyo galcad halkan isha ku hay fadlan si warbixinadaasi oo faahfaahsan a daawad ula socotid intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga allaha ugu dal haddii uu raali ka noqdo daawado waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo